halkani waa goob loo diyaariyay soo dhaweynta dr fadhiye sheekh maxamed warsame oo in ka badan 3 sano dalka uganda ugu maqnayd waxbarashada heerka labaad ee caafimaadka aqoonta ay barateen kula soo guriye noqotay gobolka gabiley waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadda soo dhaweynta agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka gabiley dr duwan maxamed cali iyo bahda caafimaadka ee gobolka dr fadhiye ayaa ku soo takhasustay cudurrada dumarka oo baahi weyn loo qabay cilmigana ay maanta soo baratay dr fadhiye isla markaasina dabooli doona baahida caafimaad ee dumarka horena ay adeegaasi dumarka u fulin jireen dhakhaatiir ajnabi ah wuxuu muraayaa diiga muujaa mustaqbalkayga Dr. Fadhiye Sheekh Maxamed Warsame ayaa ka shaqo bilaabi doonta isbitaalka guud ee gobolka Gabiley oo qayb ka ahaa safarkeeda waxbarasho waxaana isbitaalka guud ee gobolka Gabiley xilligan ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn Soomaaliland isla markaana ay ka shaqeeyaan in ka badan 20 dhaqtar oo badi takhasus ah Dr. Fadhiye Sheekh Maxamed Warsame ayaa ka mid noqon doonta adeegayaasha hore u wadi doona horumarka isbitaalka ee xilligan waxaana munaasabadda soo dhaweynta ka soo qayb galay isudhaaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley xildhibaan Axmed Sangoo gudoomiyaha shirkadda Somtel dhakhaatiir tira badan iyo shaqaalaha isbitaalka ee gobolka Gabiley wuxuu waxa halkaas ka hadlay madaxa shaqaalaha isbitaalka guud ee gobolka Dr. Said iyo madaxa maamulka ee lacag Dr. Saleeban iyo waliba Dr. Niciima oo soo dhaweeyay Dr. Fadhiye waxaan ku soo dhaweeynaa si farxad iyo laab furan ee Dr. Isa Fadhiye Sheekh Maxamed Warsame oo markaa ku takhasustay xanuunada dumarka mudana inoogu maqnayd ee wadanka dibadiisa oo maanta Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inoo soo celiyay marka waxaan leenahay Dr. Isa ku soo dhawow dalkaagii iyo isbitaalkii iyo ummadii aad u maqnayd oo soo baratay oo markii hore rag ajaanibuna ay hawsha wadeen maanta wixii ka dambeeyo waxaan maleynayaa in marka laga bixi doono ayna u noqon doonto tusaale dhalinyarta iyo bahda kale caafimaadka ku jirta heegsanaysa in sidaas kale noqdaan markii ay aragtay inuu gaamkaasi banaan yahay hooyada hooyadu inay banaan tahay xanuunadii hooyada cidii fududay lahayd waxay go'aansatay inay hawshii ay haysay cusbitaalka u haysay inta banaan soo dhameystirto muddo 3 sano ayay ugu maqnayd dibadda u dhibaaradeysay weliba waxay kaga soo beegtay xaalada adag way soo kafargareysay way soo qalinjabisay sida aad ku arkaysaan boodka waxay noqon doontaa baahi gobolka uu ka baxay waxay noo tahay farxad farxad gaar oo sigaar ugu suntan gobolka aad baan fadhiyey soo dhaweynayna maadaama ay intaas oo dhan waxbarasho noogu maqnayd waxaan la shaqeyn jirnay dhaqtar ajnabi ah dawadooda ogtiin ay dumarku de u baahan yihiin asturaad haddana de baahi baa loo qabiyo xaggaas ay shariicadu inoogu baneynaysay maantana waxaan leenahay maadaama aan ka maaranay oo dr fadhiye ay noo soo baratay intaa alxamdulillah baan leenahay aad baan ugu mahadcelinayna hospitaalada marka la joogo haykalka hospitaalku wuxuu dhameystirmaa marka uu hospitaalku leeyahay senior uu leeyahay GPO ama general practitioner nurse marka basic saas uu socdaa marka alxamdulillah rabbil caalamiin maanta waxaan oran karnaa haykalka hospitaalka Gabiley uu dhameystiran yahay maadaama aynu haysano senior marka dr farxiya iyadu waxay gaar u tahay waa gynecologist and obstetric weeyaan laakiin haddana maadaama gobolkeedii ay ku soo noqotay waxay noqon doontaa senior for everything ah san rajaynayo si aad loo salaamaya hablaha quruxda badan ee dhalinyarta ah oo iyaguna tusaale ka dhigan doona farxiya duulahay raahdo sidoo kale waxa halkaas ka hadlay xildhibaan Axmed Sangoo gudoomiyaha shirkadda Somtel Mustafa Maxamed Cade waxa farxad weyn yahay inaan qayb ka noqdo soo dhaweynta Fadhiye Sheekh Maxamed Warsame oo soo bartay aqoon runtii wadankana looga baahan yahay gaar ahaan Gabiley aad aad ugu baahnayd dhakhtarkan dib soo kicisi dadkii lagu xasuusan doonay noqon doonaan wax kasta oo dhacana waynu xasuusan doonaa inay ahaayeen dadkii meesha ugu sareysa gaarsiiyay dhakhtarkan waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ku soo noqotay Gabiley oo ay dhakhaatiirtaasi ugu horeeyaan Fadwaan Fadhiye Naxiima taqa cid kasta oo insha Allah de Gabiley rajo kale inoo xafaalay inay ku soo noqon doonaan soo dhaweynayna Dr. Fadhiye Sheekh Maxamed Warsame oo aniga xusuus gaar ah oo ulada la wada qoray waxaan ahay dadkii ulada halka wada bilaabay Gabiley maanta sharaf ay noo tahay anagoo madaxdi magaalada ay noo dhan joogno aad iyo aad baan soo dhaweynayaa
هويدا هويا أي هذا نوع صابرة تي صورة برا ذاك تي قبلي بيكون نقطي ذلك الرجل قبلي بدن كه قبلي وكيف فانان دخاتير تكون نقطي فدحية كم تهاي داقة كم تهاي ودكتور دوان كم ذي ودكتور أسكر كم ذي يسودوه هي أدبان وهم عندك نا دم مار رجل قبلي دخاتير بدن بيليهن وحنو لا أنا يكسر دوا ده قبل كني ده دكتور دوا حوي واحد كم ذي ذات كيان هل كان مرق هربا شغلة كقبتي hospital kan inu dhaqaqo oo taaba galo oo wax noqdo ku dadaalaba kamidahayd gobolkan kasoo jeednay iyo guud ahaan qarankaba in waxa way qof liba dad wixii sidii shib ku aha ama muwaadinimada waxay tahay ba ya halka ay nooga cad marka qof walba loo baahay in dadaalka sameeyo dhaqtar sana soo dhawaynina kulli rag badan wad daantaan waxa way intii badnayd mid Hargeysa joogtay wad madsantii kula dad wadankii aad wax ku soo kordhinaysan iyaguna waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha isbitaalka gobolka Dr. Duwan Maxamed Cali iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley Dr. Maxamed Askar waxa waxay daaran tahay soo dhaweyn Dr. Fadhiye Sheekh Maxamed Warsame kullay taariikhdeeda in badan waa laga soo sheekeyay laakiin maamul ahaan isbitaal ahaan isbitaalku wuxuu soo maray toddobaad fara badan iyo waqti fara badan waxa laga yaabaa inta ugu badan Dr. Ahmed Baa joogay oo waqtiga uu isagu joogay hadii aha oo duruufo badan haysteen aakhirkii waxa kale soo wareegay laba hablood oo maanta taariikhda isbitaalka ku suntan oo Dr. Fadhiye iyo Dr. Deeqa wax badan isbitaalka qabtay aniguna aan kamid ahaa ardaydoodii ee halkan keeneen isla markaana maanta mas'uuliyad haya maalin loo wada hadlay shir baa ka qayb galay shirka ka qayb galay isbitaalka weyn ee Hargeysa wuxuu ku faaniyay inta takhasus ee dhakhaatiir ee uu haysto maanta alxamdulillaah isbitaalka Gabiley number of doctors ee specialty ugu soo kordhiyaan number of doctors ee general British ugu soo kordhiyaan wax laga yaabaa 6 bilood 5 bilood ka hor dhakhaatiirta isbitaalka Gabiley ka hawl gala inay ahaayeen 4 shan maanta dhakhaatiirta isbitaalka Gabiley ka hawl gala waxay ku dhow yihiin 20 maanta general British ku maraya ilaa 10 specialty ugu maraya 5 waxa laga yaabaa saddex umad ogtiin maanta Dr. Burgeeye Dr. Fadhiye iyo Dr. Malkheer oo saddexduba ay yihiin obstetric gynecology wali oo Malkheer ay tahay candidate oo wali shahaadada qaadan laba dhaqtar oo kale oo weygan ugu soo biira jira oo midna yahay diabetologist oo macaanka ku takhasusay isla markaana uu yahay dhaqtar reer Gabiley oo diaspora oo hay'adda IM keentay isla markaana ka hawl geli doona isbitaalka Gabiley waxa jira kale dhaqtar kale oo isna diaspora oo ENT ah oo ku takhasusay ona hayesanka iyo isla markaana mashruuca Mila Finsom ayay keentay oo isna programka la socda marka taas wax ku tusaysa inay wax badan soo tarmayaan gobol ahaan iyo degma ahaanba taasina wax Ilaahay loogu mahadnaqo in maanta takhasuska uu ino soo kordho inuu dhaqtar kasta gaado halka Fadhiye gaadhay horta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Allah u fudayay hawsha iyada ah waxaan ku rajaynaynaa muddadan isbitaalka jooga kulli xilka dawladda oo wareegtay inaan si wanaagsan ula shaqeeyo oo aan dhaqtar Fadhiye wixii u fududeeyay hawsheeda aan balan qaadayo insha Allah in Ilaahay ila garab qorto u fududeeyo maanta halka waxaanu joognaa soo dhaweynta Dr. Fadhiye Sheekh Maxamed oo soo qaadatay shahaadada labaad ee gynecology amba xagga Soomaaliga marka la yiraahdo dhalmada iyo dumarka waan soo dhaweynaa Fadhiye Sheekh Maxamed si kaashi laabaan soo dhaweynaa iyadoo u dhabar adeegtay iyadoo hooya inay saddex sanood takhasusa wada fokus soo qaadato haddana gobolkayga ku soo noqoto waa dhif iyo naadir qof takhasus soo qaato maxay ahayd intuu takhasus soo qaatay haddana gobolkiisa ku soo noqdaa oo gobolkiisa ka soo shaqeeya inta badan dadka markay takhasus soo qaataan caasimada iyo meelahaas ay tagaan waan uga mahadcelinayaa Fadhiyeena gobolkaygi iyo dadkaygi u baahnaa ay dib ugu soo noqotay dankeeda iyadoo waxa halkaas ka hadashay Fadhiye Sheekh Maxamed Warsame oo ka mahadnaqday soo dhaweyntani in badan ba halkanay soo martay halkanay soo martay intaas wax Ilaahay fudeyay aduno Ilaahay fudeyay waxba ma qabsoomeen duruuf ka soo la soo maraa higsi baa leey qof kasta higsi buu leey inuu meel gaaro higsigu maana ahayd markii aan isbitaalka bilownay anigu as a general practitioner cudurada guud aan bilownay in hawshiisi intaan wadi karno waday waxaad adareemaysaa caqabad ba ka hor imaanaysa u baahan cilmi marka cilmigu wuxuu kamid yahay waxaad markaad wax barataa qofku wuxuu qaban kartaa dad laakiin indhaha kridi soo kolba san sameynayso Ilaahay waa kala xisaabsamaya wuxuu Ilaahay abuuray makhluuq Ilaahay abuurana waxa ugu sharaf badan binaadan dadka caafimaadkana waxa gacantooda galay waa qof binaadanka markaasa waxa weyn higsigaagu waa inuu noqdo sidii aad lacag weyn leedma waa sidaad cilmi u baran lahayd saad xuquuq qabato markaasa cilmigaagu kordho waxa kordhaya keerka qofka binaadanka
aad u sameeyno waxa waanayga dhamaan dhaqaatiirta Soomaaliya dhan joogta gabiilaha joogan gobol kasta joogan in qofka Soomaanta wax heli karayaba oo umadan u baxo oo takhasusad farabadan ba jirta wasaaradda caafimaadka waxa ayna kula talinayeen in ina scholarship umada loo raadiyo anigu alxamdulillaah chance waan helay waxa ma hada iska la ilaahay inta kasoo geysa maxaan ku raay ina qaybti financially waxa qayb 50% iga 60% iga bixisay Swiss hadii Swiss oo ah isbitaal oo hay'ad isbitaalkan qayb qayb ka bixisa laakiin waxaan jecelan lahaa dawladdu in umada ay u taliso oo qof kasta hadii maanta 10 dhaqtar wadanka loo diro waxaan wax badan ugu soo kordhinayaan waan hambalyeynayaa waan salaamayaa gobolkan aan ku soo dhawaanay waxaan ku dhashay waxaan ka baxay waxaan wax u soo bartay waan ku dhowahay horan ugu dhawaa waan ku dhashay laakiin si sharafta iyo sharafteen waa ku mahadsantiin inta aan u yar ku daro hooyo noqday hooyo markaa noqday hawsha iskeer badan tahay laakiin alxamdulillaah waxaan ku mahadinayaa inta Ilaahay ka soo geysa sayga oo isagu hawsha ay kala qayb qaatay oo ay ogolaaday inaan baxo waxaan meelaha laga yareeray in reer badan ay soo maxad baxayso wax laba mid oo qof dhinaca isagu maanta weynoo jooga waan hambalyeynayaa isaga ka kooban gabagabadiina waxaa Dr. Fadhi Sheekh Muhammad Warsame lagu maamusay jarista keeg muujinaya soo dhaweynteeda iyo hadiyada kale way la xajiyay telefishinka qaranka Gabiley.